يدي دراعضي مساء أظن بارتا ويا اللي هاي كود لي يدي دراعضي مساء وحي لهاي كود لي هرتبا هاي قبل لو كاذو سبرايا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بنستعين على أمور الدنيا والدين. وتا مركه كواد الله هاي سكر سبحانه وتعالى سوكا كان مدشينن عاوة افرتون كبشه كواد مغاي ناصر عبد الله ابراهيم ومغا دير ناصر باري ان هيبي لبدا سواشا ويديسي انو مركه قار وحان شيكتا ولبا وحان شيكتا هيد الراعيس يو هيبو وهيد الراعيس وانا هايود ان ويغي عبد الغير بوهاوا horta iyadu qisma xabarsan laakiin iyadu xabarsan tahay xogo ururin aan sameeyay sababtoo ah maasooyin karo qisma xabarsan ay sidaa wajiraan laakiin jacayl waa gumeeyay iyadu qisa ahaan ma xabarsana jacaylku dhibaatada uu ku leeyahay qofka bini'aadamka iyo saameynta uu ku yeesho isagoo jacaylka waxa weyn kala duwan oo dee jacayl saxa qofku heli karayo ayaaduna qofku waqti wuxuu ku luminayaa maogtay qof dhowtana calafkiisa haynba marka ay dhibaatooyin ka dhigto oo kala kulmi karo xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga cibaadada intaas oo dhan dhexgo ururtan ka sameeyay baa aan boola noqonaysa marka waxaad leedahay jacayl cala faakawey lamaan sida noo bilow maasada hadaan bilaabo maasada waxa odhanaysaa jacayl waa gumeeye imisuun geesiyo god abeyse kaga tegay oo gooni soocyo ku godooshay koomaran imisuu gasiinka iyo kaba gooyo dhooniga imisuu ku gowracay gaajiyo haraad badan imisaa god iyo iil lagu duugay goobaha geliryada xanuun kale ama geeri uu baday imisaa nin geesiyo markuu geenyay caashaqay awoodeed u golongolay uu guunyo iyo maal markuu waayay geel badan oo uu ku guursado gacoryo la qoray fulay imisaa nin geerida jacayl uu galaaftuu kana gooyay rooxdii garaadkeennu qaban karin imisaa nin gudan jiray gudahaan sunniyo faral oo guulo ku xidhnaa markuu geenyo halaacsaday jacayl uu gondaha dhigay ka galaaftay khayrkii imisaa nin geediga una go-ayg waxbarashada ama kaalin geli jiray jacayl uu ku gabax yidhi ilowaa gadiisee mar dabuun gidaarada godcurkiiyo madowyada sidii awr sidii geel diboodiyo laga baadi gooba saameyn weyn baa ku dhacday wuxuu yidhi imisaa garnayl iyo gamuun iyo ku yahay waran imisuu garbaha iyo naafeeyey godoomaha imisuu raggaasiray bada geeriyaal iyo meel gowri dhacayo oo galangal geeliyo ama seexshay gocandhada imisuu god uu dhigay ama gubay rag iyo dumar ama guriyo nabad iyo gosha daacaddeed iyo ku curiyaanshay garashada imisaa nafsigu galay imisuu nafsigu galay goobaha cilaajkii dhakhtarada garfeeyeen heli waayo gobadiyo halkuu nabarku gaadhiyo gudahaan tin iyo cidhib xal gargaarka lagu dhayo jacayloo gunbaa tahay geeltoosiyaa tahay gardarriyo naxlaa tahay iyo laguma gaadhaan jacayloo gunbaa tahay gadaafiyo dhib baa tahay guun ahaanna aadmiga adigaa galaafto gubaas baad ka weyn tahay
walaal horta aad baan ku soo dhaweynayaa maan sidaad humaag weydiinayaa horta mati daraacday mise waa abuuris ilaahay ku siiyey bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan u mahad celinaynaa barbaarta daayarta sharafta mudan ee horteenna fadhida ee habeenkan caawaa hilaadan inagula sugan halkan aynu suugaanta uga hidinayno waxaan leenahay waqtigu haydiin samaado sidaad noo dhegaysanaysaan eed waqtigiina wax la bixiya waqtigaa ugu qaalisanee aad noo siiseen waan idinku mahad celinaynaa markaan su-aasha walaashay weydiiso aan u gudagalo aniga suugaantaydu waa hidaraac hibo ku ladhan tahay xagga aabbaha aabbaha wuxuu ahaa fanaaniintii walaalaha hargeysa ah imika waxaa tindee dad yaro qixii dabadeed dasho haddaan imikaas qaybahan soo wato wadan dawaqi doontaan laakiin kuraasta biliskiir xijiyaan idan odhanaya wuxuu ahaa gacal macaan buu ahaa raggii imika tiis toos usii garanaya waxaa kasii nool allaahi raxmee buuse u dhintay raadio hargeysana waxaa kaga jira laan yahay cagaarani iyo rag cajaayib badanaa midna ibraahim laangarow lahaa midna xaaji kujis oo isagu codkiisa ku qaadayey heestad laakiin maskaxdiina ka weynaanaysa waxa weyaan dadka hayska weyneyn inaad kale wax gara tahay haska dhigin walaale heesta waxaa sameeyey beedkooda hore ibraahim garle beedka dambena cabdiqays cabdi aadan xaad oo abtigaya markaa suugaanta marka laga hadlayo xagga aabbahay fanaaniinta horu ahaa waxaa ninkii ugu horeeya heesta qaaday inantii la qaadayna hodanqormaa la yidhaahdaa youtubeka haddaad ku dhufataan waad helaysaan telefishinka jabuutiga dadka egtaan qormo oo laafiyadu u duuban marka xagga aabbaha waan ka soo jeedaa suugaanta xagga abtigeena cabdi aadan qays baaba abtigaya xagga adeerkana axmed qorone colaad oo buugga hoonbaro qoday ayaa isna adeerkaya marka aniga bahashu dhinaca nabi ima dhaafto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saxoon gartay waxaad ii sheegtaa humaag macnaheedu wax shayga humaaga la yidhaahdaa waa shay hadoodilan ama daahan oon loo kala garan oon qofkaasoo matan lago xilliga himse himsaho kale lagu cabiraa waa waxa marka la kala garan waayo subax hore kaasoo baxo inuu qof haweene yahay iyo inuu qof nina yahay aan la kala saari karin waa markaa isku daahana isa sudhana had iyo jeer aniga caawa waxaan idiin soo qaadaya laba yaroo gaagaaban oo fudud haddaan idiin galo laakiin afafkayga hore mar baa la moodaa inaan af shimbireed ku hadlo oo imay afgarteen ba imika da'yartan dambe af soomaaliga ka jiidatay imika tusaale ahaan haddaan soo qaatoon idhaahdo gabarmaanyaduba gaadada saray gabadh ay ka tahay gadaal waa kalluun habashi baan ku hadlay ma ingiriisi garan maayaante waa lagu dawakhaya cid baan u jeedaa waxaana soo qaatay bahasha gabarmaanyada la yidhaah ee kalluunka ah inta sarena ka haweeneeda quruxda badana markaa qof buu inantii quruxdeediibuu ka yaabay umaaga haddaan fasilo imika tusaale ahaan quruxdii inanta uu qaadan waayey dabeecaddeedina waxay noqotay 0.5 ku shubashado kale markaa maadaama haweenku lafdhabarteena yihiin si toosa looma abaari karo dhiliishoodana looma sheegi karo marka waxa la odhanaya gabarmaayaduna gaadada sarey gabadh ay ka tee yaa ilaahi naas gadaal waa kalluun de waad ka socon kartaa wixii su-aalo kale su-aal kale ku weydiin maayo isla maansadaa noo bilow maansadana waxay ku bilaabantay waa laba qof oo inta bini aadan isjecel yahaan isjecel waa laba lamaane oo caqliga iyo maskaxdu u lamaan yihiin waa laba muddo badan waxbarashada ku soo wada jiray dugsi hoose dhexe ilaa secondary ilaa heer jaamacadeed wada qaatay wiilku waa wiil u dhashay isla caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland ee hargeysa xaggay geenyadu ay ka soo jeedo gobollada bari sidaa awgeed muddo badan ayay isku soo samrayeen waad garanaysaa muddada intaa leega lasoo wada jacayl lasoo wada jili karo ambase lagu soo wada jiri karo waayo jacayladeena dambe waxay ku bilaabmaan waan kaa helay qalbigaa baastadan kaa dhex arkaa adunbaa ku qaadi waayey la-aantaa ma noolaanayo kadibna waan ku sanifay waan iska kaa dhex garan waayey anaa kaa maarmay wax noocaas bay ku dhammaada qisadan humaag waxay ka sheekaynaysaa kalgacalka labadaa qof dhex yaalla iyo muusug maxbuudkoodaasi inuu gaadhayo
هير هدي وحلاق قراء ونقول لها كيف بدرو كلام دبته واحد عضي إن أي مدة سود استمرين كدب أي جلان وقت يجي جوشة وح أي فلان يين وح برشود ودي هيد أي دم استرما سيدا أوجد وحلاك لا تجي الله بدي خيرات وحس أي جودر إن وشي أي كام عدك قال تبيني كجارين إن أنا تيتين شقق يجا استيتين أيام سي أي جدي كان غلولات أنا أوبربورين أمتى تبدأ سوودين فريم بقول ترى يا سي أي هير كوت تكتو ونا شكتو إن لو سوق كيت فريسان دهانو هير كينا أيوه يرجليسو وسوق حانا يا باور تين أنا غضب تكانا بري يقلبت خسارة يا إنتي إنتي بري يقلبت كمر خسارة أسفي عن أكلبكتان أي كله تيجي كرواية واية ولا هير كي غصنا هيي وإن شاء الله هو نسكور هين إن شاء الله أركين تدشين وخلنا نقرأ كرواية بتبقى سوق هاري سوق عرية سوق وار سوق عار قارقو دقائق يا سوق فول واحد ودت كين سديتي وكده جلاين هاي ولا هاي إن شاء الله هو نسكور من هذا تكيب أكو سوور راي مركي دم بإيران كا هدية شير هبلها وكبر نقولين هبلين نمدا تبعت إني كيف يدو ولا علو خير عقرونا دو ولا علو بالأرض قارقة فول ولا كرو قارقة مركو سارة بكسور نقطة استقوا تلا مايا أو إن أنت هور شوكتو ayuu inanti soo imanaya asxaabti iyo wixii uu daalan yahay xagaa ma eegayo dabeeto gurigiisa qolkiisa soo aadaya markii uu iska bixinaya wuxuu suraya ka tabaanka uu iska jiibsanaya wuxuu qalbiga markaas ka holanaya oo ka eegaya jawaabta ka soo bixi doonta ma filayo wax in loo diidaba isaga waa kullu shay khayr buu ku jiraa waayo kalsoonida lamaanihiisa uu ka haysto ayaa ah mid boqolkiiba boqol buuxda muddo badanna lagu soo tabcay markaa waa dhisma jacayl cudoon oo lixdan oo maliicaana dibata isagoo kaliya laab isku kalsoon ayuu iska jiibsanayaa waxa deen waaya hamiga caashaq iyo hawsha hortaala oo ay kaga daran tahay maalmahan yar ay ku maqan tahay xaafadoodii muddooyin sanada ah ay uga dhigan tahay buurana isaga kaga culustay suusaw yahay ayaa inantii ordaysa ka soo diba galaysaba tag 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 hadinkii soo galaysaba albaabka wax ka furay garan maynaynagu hortay soo gashayna garan mayno inantii ordaysa soo gashay inantii halka ka sheekeynaya ilaa qisadoodii isbiradkoodii halkaas ka soo raaceen een ana ka daran waan kulahayaa waan dhameysanayna waxbay naga xumaan maayaan insha Allah guul bayno helayna ana kulahayaa bayadana haday dumar kuna hadii jirriga dhiri galiyaan waa halis aan waki heesto lahayd meel aan dumar jirin ay gu dilina Allah ayow hawanka iyo geelaba waa lahayd daraac meel badan bay suugaanta ka jira malaha heesa kaman kun bidu ka yar boodaane waxa la eega murtida iyo eriyada lixdan ay ku dhex jirtee dabeeta inanki suusa iskula hadlay ayaa la eedaamay Allahu akbar Allahu akbar hareer hudaya iftiinki baad aqda ka soo galaya bal wuxuu arkay uu eegay maanta dhan la sheekaysan iyo uu heestii uu la hadlay waa shaadi isturwaalkii suurkii uu xidhnaayo inanta ku sii dhaweeyo inanta ba mahay bal hadaba waqtiga inkastoo ma laha waqti badan cunay aan soo koobo waxay ku bilaabmaysaa maansadii een masharxana uma baranay hadaan yar gargariiraha lay dulqaato een habeenkii xalay hurda gama maladin hami aashiqo nafad reysaba haasa wagur ku hadaaqayso hadalada macaan qubqaadiyo xarago hanaan dheehato heemeel wanaag hibanaysa keliya hilaada ilahayd waan kaa helo waan kula hayaa waan ku heelane hadmaan hadmaan aqalgalnaa ku hawaawido hawaalaha adduun hogalii daadaa iharaa tirto ihor keenayso igu hor jacayl hii kacay intaan يا إلهي الناس حقوق عيا تلو ولا إنه يجنو إنك وح السعودي يروح تجيبه هي كعي إنتان هم ما قد يجاقو هو جندوا شدي هي هبتما شدي هو بلشي تيو هيرتي وبران هريرة هديو هيا على صلاح هدوم بان مغلة شوهر كان هباق هدمو ديا إنه هي سيا هه وهو جان حدنا
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبلنا. كسر نقلنا خضر يا شعب ركيسة سبة هم كانوا حن يكون مكسين يا ناصر ما سد دريو ما ناصر ما قصة كنت من مساء وما لا واشتنا بسم الله الرحمن الرحيم ما سد دريو وحاي ويدوا إن شعب بكرة مس لكن ما سد قصة كنت مي يدوا دبيسين يا لكن ترى مسا تعالوا أمانة هو وين يبقى؟ مركب ما دوك كل دعاء كل أبوين أنت بدنا كده حنكون نقادنا أنا كقوم أدعينا صاحب كي بقى السنين مركب ما ديك كقول دعائي مس عيد بقى السنين صح؟ هرتوي ترى درك بدنا ما ركت بس دابين موجتي هم اللي بيكون دعاء قصة دنيا تسير كده دعاء موجتي أنا كا مركب ما صدق بري أنا كا إمك نن حاصل وان هاي حاصل الله يا وسلام يا لا عروتي ده سلام يا أولي به مركا مخيل علي إسماعيل وحاسكيجا مركا ما صدنا وحنا سمي يدو عن قبين كديب سدي أي ما صدنا نسمي سدنا بوحدة عنبا وحنا شرتة سمعت وحلا دخلوا يا قارنا تفافل تفافل جو حويا هذا مكاس كنت تفافل شيء مرت سمعنا حن وحلا جاي أبين له عرفه كوقاو marka aanu kaga faayisinay maatay mowduucaygan suugaanta dhalinyaro badan baa jirta kulayd aan suuga wadaagnahay waxaan kula talinayaa runtii in ay maaragtay ay tafaafka adu yareeyaan in qaybta wanaagsan ee ay badsadaan qaybta xagga wanaag ee badsadaan sababtoo ah ka hor imanaysa adiga laa tiradi maani waa la xiray waa la qaaday waxa sirka samaynaysa dabadonta lagu xiray meel lagu sii wado lagu qaaday marka uu jirtaa qof uu ka daba timaata marka walaal taasun bay ahayd een adu waa suugan marka dambe iga daba timo amaan u baahe haye noo bilow een maasada waa duriyo een bad ahaan waa heelo marka hadda heeladii loo akhriyo sidan een adiba luqad بسم الله الرحمن الرحيم ما صدو وهلاهان أتي لغو آن لغو لوقين وحنس مسنه يعني يالان معنيه يعني يالان هذه لغو لوقية صا يعني يالتنا مسنه باشي دي ما كان مستقبل تان سمي ما كان ساو سميان أجا ما قبل با ما ما بدي مويها ما بدي هلا ذا ما وحوي ما بدي ما قسا ما كان تنوع هلا هذان أخريه وحنس كتير هذان يعني كل لوقية ما كان حولنا سا بلغوا دي waxay oranaysaa aadaadu markaba durmudano aadaatarajada qad kasiti aadaadu markaba durmudano aadaatarajada qad kasiti adaa darajada dulqaadka sitee dunbaa tahay qaaliyo dahabo intaan ku dul joogo waan degay dareen kalgacayl ayaa ay duro adaa degay dacalka waaxyaaho darta waxaan ahay mid ku diran oo si daacada ku dareen qabo habeen iyo duhur miyaan deeqay ku doortay aan darta ladeeyaa ku doortay aan darta ladeeyaa timaha dahabke garbaha ka tagiyo سنية لولو تباق روحلو سيدي ضيحي لداوان كرو قلبك الضيقة ايديها تمان كي هدي دو مركبة لصو دورو دنك تيغا صو مال هبلها ايدي الكود ميان دقن ايه ديگ مو ييكا دورسان كرامي دان كرو سيمو دادبا چيرا دا كروح كوديرو ديلا واحا چيرا رينكا قشو إلى الباتيرة
tirale aho dimna hala baro hala ugu diraye way waxaanu sa dilal ba jira dirala aho dimnaha laba ruuxna lagu diraye dambina mooye dan kale wadiine ogow af daboolan waa dahabey hadaalaane dabuu haw furin hadaan doo qabala daadihin oo darafka laba ruux hadayn qaban oo duruuf laga jirin daraya qababo sidii daaciga dirays xulan dalkii haga daahiro hanadiyo sidii daaciga dirays xulanayo miyuu dirac iyo beeldaajee dhashaadantii laga qabay miyuu gaadhaa intaasi ku kooban tahay asalaamu calaykum waraxma بسم الله ان ابن رغنا حاسكا كولا سلامنا قرطه بدن لا يعرت هذا با ما كان وحن كوسو جيتسن يا لمغان يمن سدي سموقال ان ما سند ولا شيء انت انا ما سد موقال غلين وح لمودا ان ير دحموني جوجل ليك بينو ير سمين ان ما سد موقال وحن كوسو شيكين دد اسكو ريوده دد كل ريوده بينو ير كلين ان وحا جيري een inaan iyo inaan midan yar yahay inaan guulku waa danyar inaan tuna reerkoodu waa dacdac afkan dambe ma la wadle fahmisa calaashan shash bay leey waa reer ladan afkan inta eriga dambe ma la igu fahantay waa yahay dabato iyagu shaqeeya meherad iyagu leeyay bu ka shaqeeya hargeysu degan yiin inaan tii jacayl kisi fiican bay isku la fahmeen waa soo koobkoobaya waa isla jaan qaadeen way isfahmeen islaantii baa ogaatay waxay tiri walla inaan waxa yar cawlan inanteeda qureysho qaadanin halis inantiiba dubay baa loo diray tigirkaa loo jaray miskiinkii yaraalna waa laga dambaysiiyey bil markuu sii shaqaynayasna tigirka loo diray hore subxuu ma soo kalahad habsanka ku fara badan meeshuna diflomantiga aad hoos u dhigaysaa markaa sidaa awgeed naga raallahaw yaa ilaahay naas walaala kacay miskiinka waxaa wada helay jacaylkii iyo duruuftii iyo waqtigii iyo xilligii camalaantii baa isku biiray dabeetow calacalaya qaraxaan idinku siinaya xoog idinkuma sii sharaxayo mogta maadaama waqtiguna xilli dambe iyo dhaxnayn hayso duruufihii iyo waayaha iyo diifta caashaqa labadoo istacalyaal uun kala dambeyn baa darisaan wadaagno dolandoorriii helay dawadii naftaydiyo darmaanta aan jeclaaba dalka laga fogeeyo loo dhoofshay dibadahoo dubabay ku maqan tahay aniguna daraaddeed dalandoolka caashaqa weheshadii dugaago daalayo ma nooliye miskiin suus waa nin baa testiil rabbaa farajka bixiye waa sa duniya xaalkeed deeqa kuma ilaawine dagrigaad ku taalaa sidii aayadiine daadihii kalgacalkoo ila dooji caashaqa allow yaa ku duusho dubay kaa kaxeeyo duli weeye qurbuhuye dalkeennii ku geeyo degmadiina moogiyo jamaacada dusheediyo dalcaddaa cabaayiyo dagallada sinay iyo dariiqaa dumbuluqiyo ilaa daanta laba nuux dalad kuu hadheeyo ubax kuu dalaalimo dalsan kugu arooso daalo kugula ciidood dawadiisa noqotaa waadi deeqdaynayahay halkaas maansadaa gogol xaadhka ah markaynu ku soo noqonno dadka qaar baan dee jacaylkaba aqoono ku odhanaya caashaqu mateer baa timir iyo bariis baa toon iyo basbaas baa tirig iyo faynuus baa kook iyo tufaax baa waa sida khadar yaroo kale video la tegiyo tuwo isko la ciyaariyo matabti michael jackson oo laysku tababaraaba qaar garanaynba midda horan horta caashaq waa kuma manin cawlo baxayo casaasaanka jecelba cida gale miyuu yaceyn ku weg iyo caradu ku nool yahay qaarba waxbay ka sheekeynayaan marka caawa ururka dhaxareeb jacburka iyo dhongol boon idin gelaya ana odayaasha horaan matelaya odayaasha dhaxana naasi baa bartelaya qaybta jacburkii dhoodaana dhoodaan muu dhiman hadar bay noo joogaa maansadan un haddaba in yar aynu iba furno maansadan waxa igu curiyey waa maanse la doonayey in lagu ogaado waxbaad yar tirtirisaayo maabuwaan baa tay mahalabuur baa tay mabahda saarleydaa tay bahdan ku biiraya lagu miisaamaya maansadan waxaana igu xadxanteeyey amba iga salaaxay axmed cabdi xasan in la yidhaha axmed karaama oo saaxiib nahay waxaanu isku kaaya lisayey labadayada uu doonayay tartamiga nin la yidhaahdo axmed cabdi cismaan axmed timo oo imika reer burcan noqday oo reergiisa ahaa ayaa maanse iliilaha la yidhaha buu sameeyey cajaa'ib humaa gureera leh
شمبرس أو سودجي ميلدر دور يوه ده بقى ثاني كم بدان أبوان هرمك هذا البيوت والحسيني أنا كير هذا الكلام كاي دايو يا ده أبوان ما دبر شباب ولأنه حكوا شباب ودن أركي دونتها ده بقى تا وحيد وحلا قاعد دون يا يلا صلاة هرت هاي أو أي إيت هاي إرك يدل كم ما يقصوا هدي لقدي أدي جيلي فرده سلام ميل فوق بان لوجين عير لاسو مير عيو إن عم بدي بربرا كعب بيجان تاي كلون كي يبدي هي يدوني هي عصانية ديو سو بوحيس الله وحيس بدي تعلي الله عادي جي يشعل خاقونا أدل سارن تهين وبي سو در دريا قريات كشرتانو قرورة ديهاي هاس ترى يحاس كوم مرايو من أنا خيالنا قرورة ديدين حاس عادي يشعل خاقونا ها برتاع عسومت كود عونا سان عركين بودي أنا قاعد أبغى نوشة كده إركنو مكسود بمهد، لكن عاون مايا، ركبوا خرجتي، ولا أتبعت، وحسين صورنا، أبوان هراس ومالية ذكاء الله، وين صوباري، فانا هيجو هاته، وحليدي بيوحيجوين، لكن وح كعب حيا الله في رجهر، أهي الدم بمهي، فلا نسلك القلنا، وحيكون بلا ما تم عصدين، والليمون الصبحات، تهي مالين عيدات، مرصو تري عدادي، ميداي رورتي. ما شيء دوندي مدل وراء حريدي ملعلية داتي مريركيت مريركيت تجا منك أيت تجادي درت وذا مغشو منكو قرية جدها مريركنا بسلاذو مريعيره هوبان ملاب ملاب هرتت عرتنا نبغ بالي لما مركت إن لشو ملابك نبغ بالي لا ملاب هرتت mana dekat itu kira kah? Atuk hilip je lah kuar hal leh mana? So ini mak lesan. Ah, wahai hai, malam hor tay darti. Wah, nampak dah leh. Mak kah, wah nampak dah leh. Malam hor tay darti. Mal, en, mal kah wada perwaga. Mige nohodan kah? Mahir ge lo dalai. Lo demi dap kading kah? Ada makasal lo digo. Medel ki gaman faras. Kusoh mai rakuk dah. Musku aktuda. من اللبدريا لها ملعدية كلية لها مثل ديال قبوبها مهيغان مهيغان كهوسكرا ما شئ برواقضا مرلا أرقين اي تحي مدكتان بدوين تي كسو موقان يسو موچدها عربحيا مانك ديغا ناعو ميركو قبوچان ملايقونا دباشي نحم قوفرانا يو ماقينين هم برو مشتهي عرطان يدو دو يه مشاحنا مراكيب تو غرينين لا يوميلي لعيق مدى مليور جير اردوكسيغا من اداني چمشادا مرقلبك دالين مركا آد دماشاد تلحيساتكو مرايسان مرسدير نهوضانكا متانها چعايل كونا منان ودا قرارادا هستي سوو بمرو مغان ايكو سوغيين ما ويلو لبروح مدى دالة شوكتا ملعسيقا يحاسكونا أنو ملفوكا چيرين مننا أهانكو ييلين مركا الله چارتيت مخرب ودا عويسان صور وعان وداكتان ما موسكا قبنيمو موقا القرحون إذا موسوطكا فرحالي موهشادكا القعالكالي نفتو محب هستو عشقكو قمرينتو عشقكو قمعسونتي مدنتي هويني ورد مؤمن دلائي كلامار ميني مروق قالياتي يا مهرك كوكو حرا كبير سبينا شعلان كسودي and حانتين الكسير هاك نمي شعلين دا ديانو غبي حدونا كينا قابن كينا دير كبورن كروبن كعس كمدو دماؤن السلام يا مدل شرفات باذن الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan ku sii soconaa gabagabadii barnaamijka imkana naasir iyo maansadiisa galbis en marsada haad assalamu alaykum wa rahma en wa ku maasi horta sida nagu samartan dhalinyaro u fadhidan en waxa weeyaan u soo jeebteen barnaamijkeenan maad urk dhaxareeb inoo qabanay een waana maasantay xarunta dhaqanka iyo sida barnaamijka runtii waxa weeyaan nagu soo rag galay een maasada loo yaqaan galbis
أنا حكولي وندو عيننا سوتوا إمس أبوان بين مقالي أو إمك إن محمد يقول لي بندي حس ده وقاضي لو دبي قبل سلو نشري ما استنى حلا قبل سلو تجدا إن أنا ما قعدت هراعي قبل ده حكول هتياقل الله ده والله قلاق القلاي قال لي يا جماعة فرصة يعني كوجل بيني طبعا إن ورسمة ده وا حكولي هتيا النروري شلون يدنا قباته ما ترنا الباط هاي مركز ده جبنو ده حكول تعيشي كم وقتي هذا عدو جبنو كراعين تمشي وسي والله صحتها سيها برتو ترادي لا هو حوي النن كلو الرولا أو جبوبي يا عرورنا اللي جاو زيرو كقاط ترادي وكل عصام موت وقاط وهوار كوب بلاي موت حتى هوار كابتن كلام موقع دين تموه كلا هوار كابتن كاي أي ورد سمعي موت ترادي لقاد كسير لقاد إيه داخل موت تصالها م لما هو كلا وقاط مكاين أفقد دعاء ما كستفي عن إن ما صح حرنا صح masuuxay tiri adun waa guraacan yahay waharkiisa laba galin waharkiisa laba galin gidigood islaamka ba gaal iyo islaamka midba xaalad gaar ah waayo kuud guud furay waxaan uga golayaa maansada gaalayda gacal iyo jacaylkii guyaal iyo guyaal badan gasiinkii aan faaciga horta jiifka uga go'ay wa giraan wareegto wax aan gudahaan islaamku waa giraan wareeg gudahaan adduunkuba wa giraan wareegto waxa jira mid gacan maran waxa jira mid gaasiran goblan ciidada ba jira duqgaboobay ba jira gaban ciilan ba jira guunyaran in haysto geel dhanana maalo guri haysto ba jira aakhira mid gaado gudka yaal ba jira oo ninkii baan taa oo ku daweynaa ma wax qofka wax lagu shaqeeyaa waxaan u kisi ka sii daran suu dabo qofu ruux gala abaal iyo goon mid qaatiy gubku soorta ba jira gada kalena waxa jira mid goono habaar qaba god iyo abaysi gulufraadiya jira waxaan uga golayaa maansada gaalayda gacal iyo jacaylkii guyaal iyo guyaal badan gasiinkii aan faaciga horta jeefka uga go'ay geed iyo man iyo ubax jacaylkan ku garab galay xubigan u golan golay ee gaado orodka iyo gocolada iyo baday samir miyan gooshka maanta galbatooya dunida anigoo ka gacan maran galbi siiyo aroos iyo gaafiyo mushxarad iyo guriga sama ku nooshahay haddii uu gabadhay gacantayda oo maran gurigaan ku noolaa meherkaagu soo galay anigoo gafiye eed waligaaba ka galin waqay aan ku gaasirin ama kugu gabood falin ku gumaysan abidka kugu guulin kugul guulin gabadh yahay anigoo guyaal badan garaadkayga kugu qoray anigoo gabadhay ka xushay gayaanka haddii goysi wacadkii gagi maran ku suganahay annawa garaadka annawa go'aygi guuleysay tee soco anaga garofka maran baan guulahay yabo hosaday galad inuu ku buuxiyo geel iyo lo iyo ari iyo gaari qurux badan wuxuu anigoo gayaan oo kalgacal gun iyo baar kugu sooray garashada gaashaan biro adag gacal iyo sokeeyaba anigoo ku garabsaday haduu calaf fugeedii gud galeeto ku raray oo wax guulay qoray gafna kuma eersado waxaan uga golayaa maansada gaalayda inkastoo gobaaday inta gaari joogtaba hadii lay garmaamado ama gooni socoyo layga dhiga wax gooniya inkastoo gobaaday laygu sooro gacan furan inkastoo guyaal badan habla soo gabaanaday haduu calaf ku geediyay gad kaleeto ku raray oo wax guulay qoray gafna kuma eersado ana gabar kaleeton gacalay iraahdiyo geeyo uguba waan heli adiguna gobaaday galbi siiyo aroos iyo guri wacan ku naalood oo geesi hanad iyo garaad iyo ku curo hibo salaam aleykum raxmaan garaad iyo ku curo hibo waxaynu joognaa guntii gabagabadii barnaamijka horta waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ururka dhexdhexareed iyo xarunta dhaqanka oo aad u dhiirigelisa bulshada iyo dhalinyarta soo kacasa si ay daafkooda ugu xoojiyaan waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin
كل يقفك وقت جيس أنت كوه ورا ما عندك تكسر فريست وح لوجا قبل قدام مشرته بل أنتي نادك وقروح تبدلنا أدبنا وجمهر علنا برنامج كلنا تسوينا جديد يا معناته